السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا قيمها يغاياها بضم ومسكين كذو قبرتين برامشة تيلا ميلو البدنيد على ذا كجوكتين سودو هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا أصحابتي إذا قيمها يغاياها بضم ومسكين كذو قبرتين برامشة تيلا ميلو البدنيد على ذا كجوكتين سودو هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا أصحابي سودو هذا ومسكين كي مسكين عاوي ذو قبرتين برامشة تيلا ميلو البدنيد على ذا كجوكتين سودو هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سود وهذا أصحابتي القيمة غاية بذر ومسكين كذو قبرتين برا مش طيلة ميرو البدنيد على ذاك الجوكتين سود وهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي السوق السي هذا ما سنتين هذا إنك ما دعيني وقت جوا كلا الدمبيا دوت كهولي إسكليهين ولا إسك الصوت ده كلا مركو عن لي مروال با برا مش هذا وهذلسين برا مش كذا هذلسين أو برا مش هذلسين أنت وبرا مش هذلسين أدو إلى غيره soo dhawaad fiidiyowgan share garee la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin warbixino xasaasi ah ayaan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhawaad asxaabtiina qiimaha iyo qayaabada oo miskiinkaad uga barteen barnaamijyo tayle meel walba dunida calada ka joogtiin soo dhawaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wararkii ugu dambeeyey khilaafka dowladda iyo nimanka isbahaysiga warbixino isoo taraya warbixino la diyaariyey خبر سياسات سياسيين صوماليات أو كهالي إدا حقله وربحنا إني هيا دو إلهي لاد سودو هذا في دو قرن شير قري لو ذاك أسحبتين سودو هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا وربحنا أد كفر حدونتين يعني هيا دو إلهي لاد سودو هذا من والباقي جوكتين وعلى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وربحنا تينا وحين نقن دون تا إن مدحوين محمد عبد الله فرماجو إن لبسنا كور أما سدح سنة كور إن دور الشهد دل كان كدعسو ميلا بضان أتقي مامو القبلية دا كالشري واحد بضان الإسلام ميلا لكتي وربيحنو قرسودي وين أغين أو اللي لوذاقي أيا إن لوذاقي دونا سود واد في ذو غنا شرقري لوذاق أسعبتين كورن كبوحي قفو البو صوغل في ذو غاينو شرقري لوذاق أسعبتاد من والباقي جبتين وعلى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وربحنا ذي قدم بيوه وهواي ان اهانو اي مصيبو اي دباتو ضدك الصوماليات حضي سن واحد صوص صعودة اي سن بيقاه اتاقين كهالين كهورتين والله وبالله وطلع والسويدينين هراين كوشي هراين كوشي روكي ريس waxa lay sheegay ama dad ila wadaageen in Allahu naxariisto maxamed siyaad bar markii ay dalka iimaaneen ee jabhada in umar urta qaali ma lahayn ay raisul wasaaraha umar urta qaali ay raisul wasaaraha sida lay sheegay in ka isixdoon madaxweynaha markii wada hadleen wuxuu yiri in ciidanka qalabka sida mashal wakra jawaa in ka goormaya ila waxaan anaka ma joogin moogta dad qubara ayaa intee no soo wacno sheegay siyaasiin ka go'antahay maanta xaalad dalka u jeed walaalka oo finnoola ah oo gurigan ila degan oo ila dhashay igu aabi hooyaa ayaa dariskan laga celinayay aniga marqaatiyan ka war ciidan noo soo socoto dhagax ma nagu tuuris joog war joog war cidda dhibka ka daa bururkii gris soomaalidu waxay tirada maslaxa been meeda ku jira soomaalidu waxay tiraa maslaxa been meeda ku jira nin aqoonyahana oo reer waqooyi oo hargeysa ku sugan oo saraakiisha ciidanka ka mida ayaa nuxur wuxuu ila wadaagay oo qof walba oo soomaali haddaan la wadaago oo dareemay dalkan inay jabhado qabsato ra-iisul wasaarihii markaas jiray markay jabhadaha bilaabanayeen oo meel walba ka bilaabanayeen een isheg maxaa la yiraahdaa waqooyi koonfur meel walba markay ka bilaabanayeen ayaa wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka jooga madaxweynaha iyo saraakiisha ciidanka tirsan wax yiraahdeen sidee xaaladda dalka laga yeelaya hal go'aan oo sax ah qaadan lahayn sida uu ii sheegay dalkan maleeshi iyo mooryaan iyo xaran ku naxiyo ma helayn oo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa ka guuleysanaa awoodda ay leeyihiin wuxuu yiri sida la ii sheegay ininkan aad ogtiin wuxuu yiri yaal yiri ra-iisul wasaaraha markaas joogay
waxaan codsanayaa ciidanka qalabka sida, ciidanka taangiyada, wax walba isku dhiiban kulaha, jamaadda isku dhiiban, ciidankii wiil isu dhiiban, ciidankii qaranka oo heegan ahaa oo dagaalka lagu soo qaaday jabhadnimada arkii ayuu wuxuu yiri yahay ra-iisul wasaarihii cumar cabdi khaalid inuu yahay ininka ay sixi doonay, oo markaas maxamed siyaad barla joogay oo markaas laga arrinsanayo xaaladda dalka. Wallaahi nin reer waqooyi oo saraakiishii ciidan ka mid a ayaa ila wadaagay oo hargeysa ku nool, oo wallaahi video call aan isku wacnay oo yiri magaciisa sidaasaa la ciddaa rabtina weydii waa joogay yiri saraakiishii ciidanka ka mid ahaawey oo gaaminis. Markii dagaalka nagu bilowmay cabdifitaax oo leefan ku jira taliye taliye leefan ku jira leef brorkayga dhegeyso maxaa la yihahdaa xaaladdu markay islaasta wuxuu yiri marka ciidankiioo go-aan la qaadan rabo oo taangiyada wixii la kacshay oo diyaaradihii xataa dagaalka la kacshay oo la rabo jabhadda in layska dhiciyo layska meel looga hortago ayuu wuxuu yiri ma maqlaysiin haa saraakiisha ciidanka go-aan sugay oo yiri waxaan codsanaya in jabhad walba brorkayga dhegeyso ay isku dhiibto ciidanka jabhad waa ciidan walba inay jabhadda isku dhiibto jabhad hebel ss c isku dhiiba kuhebel xagga isku dhiiba nin walba inta qoriga tuuro carray nin walba inta qoriga dhigo carray wallaahi halkaas waxaa iga muuqatay in allahu naxariistay maxamed siyaad bare khiyaano qaran lagu sameeyey ninkaas ima yaqaana qabiilkayga wuxuu ii soo wacay inaan ahay muwaadin soomaaliyeed oo 30 sano dhibaato ku jiray dalkiisa raba inuu u banaan bixiyay wallaahi wuxuu yiri ciidankii dhan iyo kuwii taangiyada watay ninkii taangiga wada waa ka degay waa degay taangiyo la rabay in la kaciyo waa degay oo tuur wuxuu yiri macasalaam waa carar nin walba ciidanka isku dhiibaan ra-iisul wasaarihii dalka ciidanka isku dhiibaan jabhadaha meeshuu dhiilaa waxaan amriyaa in ciidanka kaydka la bixiyo laga hortago jabhad la dhiciyo dalka la daafa waxaan ka mid ahaa yuu saraakiish ciidanka ka mid ahaa reer waqooyi waa ninka hargeysa ku sugan yahay waa yeelo waxaan yaabnuu yiri waa yaabnuu yiri waxaa la ogaaday in saraakiisha ciidanka ku dhex jira qaar ka mid a ay oreri jabhadda la shaqeynayeen qoryo waa la tur waa la wada carar hadda marka waxaa ii muuqata khiyaano qaran oo qarankii lagu sameynayo oo dad dowladda ka tirsan ay sameynayaan ma aha dad sheekh shariif iyo xanshiiq iyo cabdiraxmaan cabdishakuuri dowladdan uma iman karaan oo wallaahi oo billaahi oo tullaahi annaa ku dhimeen annoo dowladdeena iyo dalkeena daafacna oo ku dhimeena diyaara una waana nagu qabiil iyakan dalkeena ka daafacna laakiin dad dowladda ka tirsan ayaa hadda dowladda waxay ku wadaan khiyaano innaba caadi ahayn oo loo wada jeedaba in madaxweynaha firiya madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka marurkiiga dhegeyso madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha aqalka sare ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada halkaana laga wada tegay xildhibaano waa la dhoofay waxaa la tegay baydhabo waxaa joogay shirkaas oo wallaahi waxaa joogay xaaf waxaa joogay waare waxaa joogay ishag maxaalahay maxaa madaxweynihii ina cabdiweli aa joogay waxaa joogay axmedoobi baalki waxaa joogay axmedoobi intaba way joogeen raalli ahaayeen doorashada dalkaani ka dhacaso oo madaxweynaha iyo dowladdiisa ay wadaan ra-iisul wasaaraha raalliyu ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka raalliyu ka ahaa gudoomiyaha aqalka sare raalliyu ka ahaa xildhibaanada raalliy ka ahaayeen in wixii meeshaas lagu shiro laga soo baxo laysku afgarto madaxweynaha keliya doorasho noocaasa rabaa inuu sadhiin oo uu ka dhaadhiciyo dadka meesha jooga ay la qaataan hadday diidaanna doorashada laga hadlo qaabkay noqoto waqtina la geliyo waxaa qalinka lagu duugay in dalkan doorashada ay ka dhacaysa ay tahay one man one vote axmedoobi raalliyu ka ahaa dani raalliyu ka ahaa wallaahi xaaf raalliyu ka ahaa marurkayga dhegeyso lafta gareen raalliyu ka ahaa intaba baarlamaanka rag ku jira oo gudoomiyaha aqalka sare u sarayo iyo gudoomiyaha baarlamaanka intaba raalliy ka ahay marurkayga si fican udhegeyso axmedoobi iyo waare iyo gudoomiyaha aqalka sare iyo dani waa isku mid markaa horta inii sheego nin walba maanta haddaad moodi ninka dowladda ku jira iyo dowladdiisa ay maamul la shaqeynayso waxa ku hoos tuugan waxay tahay aniga meeshan waa ka tegaya farmaajo hadduu soo noqdo xataa ani meeshaan ma joogi ayaa waare ku jirta gudoomiyaha aqalka sare waxay ku jirta haddaad farmaajo uu soo noqdo adiga meeshaan ma joogeysa ayaa ku jirta marka sidee ku soo noqon kartaa dalka aan ragaan macasalaameyn ragaan macasalaameyn oo rajo ka qaba marurkayga dhegeyso
هذا الفيديو الشرقري داوني الفيديو الشرقري هو سرت اني وضع سرت حقيقه جبت اني وضع واحد اسو قاتل تصال ادول بيني اوقات انا كمان نورا ما غونا لا هران ما ليفك والله مي ادول بوي داوني سيني فانتربا ما جبت امس ما جبت ان رئيس الوزراء يضلك مركزي جوي محمد سياد بر لجوي ان سير دق دق مركي اي دقالكي يصاب بلا من مليشي دي اما جبهدي ان محمد سياد بري يو رئيس الوزراء يتلياش اذا ما ضمن ان تشير دق دق الاسكو يار ليري قاب كله وجاه يا دقال بركي غريس ومدحينا اي رئيس الوزراء انا قدم بيني هل وجهه دقال نو عرفت دي الله والله دي الله هدوبك لك دي الله انتو مركي لسوقي انو رئيس الوزراء كله واقو in milishidan laga hortago hadii dagaal rabaan dagaal laga hortago oo dalka iyo dalka albaabin hadii wada hadal ogol yihiin la soo dhawey ay wuxuu yiri aku biiran ana asraya ida madah hebel aku biiran ku hebel aku biiran ku hebel aku biiran war maxaa ma yahay jabaada lagu biiro noo la tangi ku digo arreno naftaad baasiisil rugay gidis horta dowladda lagu sheegay sidaas ku burburto dowladdeeni hadduu maanta ra'iisul wasaaraha markaas ilaa hal wajoo hadday hubka dhigi waayaan hal laayo hadday hubka dhigaana wada xajada lala sameeyo hal soo dhaweeyo waxay tabanayaan lagala hadlo hubka laga dhigo dowladdana lagu soo daro ilaa jabhada maalo adduunka ka jiraan waniga horeyna anake soomaaliya intay jirtay jabhada ka dagaalamaya wadamada kale oo soomaaliya ciidamo u diris oo ugaanay burundi ay ka mid yihiin سام بي كان بي يا كاميدا نانجيري يا كاميدا وجب هذا ولي ودوا جيري وحيري كبيرة نوم البقول قواتيري نوم البقول قواتيري وعر والوركي يقريس والوركي يسيف عونيس هل كاسي واحد قصه بعد القيارة غرم ضدا وحي آمين سيين إن مدحوينا هدالك أسرة هذا في ذوق الشرقرية أنا يداوني تي في ماي في ذوق الشرقرية ورد لو ذاك سعبتين وحين الله إنا دقي 60 الربا لكن في ذوق الشير قريب بقول يصدر عدا في لازم لاد نطيق لمو تيم والوحن كهلا يو ووح قفل بقو صومالي ودريمك ووحن دولد دينو كدها في عنكر ووح قفل بفهمك وقفل بقيانا وقفك وضع إنو دريمك حدان الشالي دريم سنين أو دطكي أنا أنا لمدها فعين أي دريمي وايين إنا يرادان كوة من ليش يدان غبك ديها إذن كقلب كسرين يرادان مي ملا لشكوي مد جب هذو هاي oo aas asmati waxay diideen hal toosi wax diideen dawladda lagu daro dawladdeena saas u shaqeyso dhalinyaradii dhileed anaka ay ku inaga horri laakiin maanta anaan nal rabaa inaan dawladda daafacin mururkiga si fiican u geys waxa waaye madaxweynihii dalka u sareey ee maanta dalka xukumi ee sharci ku yimid oo dastuur ku yimid oo cod ku yimid oo loo dhaari oo qabiil aan ku iman 4.5 aan ku iman maxamed abdullahi farmaajo 4.5 ku iman oo wallahi hadda aqoon leedahay kursi baad ku fadhiyo 4.5 kuma tala laakiin marka uu iimaanayo oo ka iimaanayo doorasho kama iman 4.5 intaas oo qabiil ayuu la tartamay 4.5 ma lagu tartamin warkii gariis uu iraan 20 inuu abgaala madaxweynuhu tartamays hadii 4.5 tartal inay dhilay inuu matal ruto markii la isku sheego waxa la rabaa aqoon inay yara tal rabaa markii hadlisina aqood ku adshaa yar madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo wuxuu ku yimid sharci dastuuri وهو كرسي أسكو فدي يا شرعي تستوري كتاب جامع وأمري وهذا كمان بدلي كرا وكو غصبنا يوها وكينا وقيعه إنا نغاته هاو ما لنا فعلنا ندروا إلا مدحويني يقوى مدحويني يا وركي سيال الديد مدحويني وركي سيال الديد أنا يقول وركي يقصعوني دول النمدة ياهوة إيد الدول النمدة كو قادنس ياهوة شيخ شريف يعيشك وحي ربان إيوكو كرسي كوفر دينا وقول ماشي أساس كدقن أروتو دينا لو دينا الدبداء الجيسي ina yiraadaan warka farmaajo ma soconay oo wallah ma soconay kiga soconay ihana wa ihana oo dadka soomaaliyeed ku dhacsa wa oo wallah qofal buu xaq u leeyahay haduu musharax dawladeed yahay dawladda waxa ay tiraad inuu qaato oo ku qasbin doorasho dad banyaa yahay qani adduu kuligid kama dhee si aad bar wixii ka roo raadi anaba saar waxaan kugu soo sheegaa dadka saraakiisha aan daawanaya ma jirto madaxweynihii dalka u sareeyay waxa la yirbaa warkaaga ma socdo waa inaa maamul goboleed la hadashaa